daraasaad ka eeday heritage ayaa maanta dood cilmiyeed uu ku marti qaaday Mohamed Sheikh Usmaan Jawaari oo ah gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale arday ka socotay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Mogadishu macadka heritage ee daraasaadka waa xarun Soomaaliyeed oo madax bannaan dhexdhexaad isla markaana aan macaash doon ahayn shaqadiisuna ay tahay inuu cilmi baaris iyo falanqayn ku sameeyo jaangooynta siyaasadda saldhigiisuna yahay Mogadishu Soomaaliya ujeedada macadka heritage waa inuu wargeliyo isla markaana saameyn ku yeesho jaangooynta siyaasadda iyo waliba fulintooda guud ahaan gobolka geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya isagoo isticmaalaya daraasaad ku qotanta cilmi baaris iyo falanqayn ku saleysan cadeymo macadka wuxuu si bareer ah u faafin doonaa natiijada daraasaadka uu sameeyo wuxuuna macadku dhiirigelin doonaa kobcinta dhaqan aqooneed iyo mid cilmi baaris barnaamijkan ay qabteen The Heritage oo maanta ka dhacay Hotel Jazeera ee magaalada Mogadishu ayaa waxa uu dhacay sidatan waxaan ruuxiyay inaan ka taabto macadka waxyar kadibna aan waxyarna aan isku ogaano intaan gudoomiyaha ka bilaaban intiina badan sida laga yaabo inaad ogtihiin macadkan lix bilood ka hor aan halkan ku daahfurnay qaar badan oo ka mid ah waa nala joogteen waa nala gardaaliseen hadafkeenu ugu weyn wuxuu ahaa in aan annagoo daraasad iyo cilmi baaris iyo aqoon isticmaalayna majaraha dalka wax unku biirin haba iska yaraadaan hadday rabaan shaqadeenu ugu weyn runtii waxay tahay in aan cilmi baaris ku soo saarno aragti aan isleenaa markaas waxay ku salaysan tahay aragti Soomaaliyeed mar walba ma saxsanin marar badan waa khaldami karnaa laakiin waxaan isleenaa waa dadaashaan wixii aan soo saarnay qoraallo aan qaar badan oo ka mid ah banaanka yaalleen inaad aragteen waa filayaa websaytyadan waa idinkula wadaagnaa shaqooyin kale aan qabano waxaa ka mid a kulankan oo aan bil walba qabanno inkastoo aanu saa u weyneyn xarunteennaan ku qabanaa intiinii hore magala soo qaybgeli jirtay asagoo intaan ka yara kooban aragtidiisuna hadafkiisuna runtii wuxuu yahay in ay dadka soomaaliyeed iyo madaxdoodu ama qaybaha kala duwan ee bulshadu ay aragti isku dhaafsadaan waxaan waa kulankii lixaad oo noocaana oo aan qabanayno lixdii bilood aan jirnay waxaan sharafno ah markii ugu horreysay inaan intaan xarunta kala soo baxno aan maaragtay madaxda soomaaliyeed gudoomiye baarlamaanka oo ah hay-addii asalka u ahayd hay-adaha qaranka uu naga aqbalay inuu nagala soo qayb galo kulankan qaabka uu kulanku u dhaco hadayna waxayna ifiga taabtay waa in gudoomiyaha waxaan siin doonaa waqti kooban uu bal horta ku sharaxo hay-adda baarlamaanka iyo waxay tahay iyo labadii kalfadhi ee u dhammaaday hadda shalay dorraad ku ekaa iyo kalfadhi aan caadi ahayn oo aan u malaynayo shalay inuu bilaabanayo inuu nooga warramo wixii qabsoomi waayeen sababtay u qabsoomi waayeen xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka iyo shacabka xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka iyo hay-adda fulinta iyo inuu aragti guud uu ka bixiyo bal horta baarlamaanku ka heed ahaan muxuu jiigsanayaa maxay tahay ahdaafta uu leeyahay ee fogfog waxaan idinka codsanayaa dhowr arrimood midka ugu horeysa fadlan telefoonada inaad hadda naga damisaan uu qof walba iska jeegareeyo waa idinka codsanayaa ama aad silent ama shibanin ka dhigtaan waxaan kaloo hadhow halkaan noo yaalo shaahi iyo cabitaan iyo waxbaan insha allah markay noo dhammaadaanna aan hadhow aadi doonaa gudoomiyaha markuu hadalkiisa dhamaysto su-aalaha jiri doona su-aalahana intaan ka gaarnaan qaadan doonaa gudoomiyaha waqtiisa ku saamaxo su-aalaha qaarna internetka twitterkeenna ayaa hadda ay kusoo bilowdeen iyagana waan ku weydiin doonaa haddii alaydmo anagoo markay kusii dheereen waxaan jeclahay gudoomiye Mohamed Usmaan Jawaari inaan kusoo dhaweeyo soo dhawa gudoomiye nidaam maragta oo dhisan oo aan dhaxlay ma jirin oo baarlamaankii hore oo aan ka dhaxlay wuxuu ahaa kulli wax cusub la bilaabayo iyo iyadoo ay jireen arrimo magciisi aada u culus oo loo baahnaa go-aan qaadasho adag u baahnaa sida masalan dhowr xildhibaano oo la yidhi ma soo geli karaan in la go-aanso isla maalinta bisha 10-keeda agoost hadaa kasoo qaado waxay ahayd maalintii iigu dhib badnayd go-aan qaadashada laba go-aan oo adag baa isla maalintaas ii kulmay oo ay ahayd isla markii inaan yacni si dhiiran aan idhaahdo oo adoo alla unka marka ilaahay uu cuskanaya inaad go-aan qaadato ahayd taa subixii aroortii hore waxay ahayd magciisii in aan marino aan baarlamaanka siino asagaa ilaan siyaada oo dalka asagaa iskale alla ka sokow in marka xildhibaanadaas ay maraan ama ay mari waayeen asagana go-aan ka gaaray ahayd markii go-aankii laga gaaray isla maalinteedan madaxweynaha la dooranayay oo meeshii la bilaabay go-aanka iigu adag badnaa maalintaasi oo dhinaca madaxtooyada wuxuu ahaa haddii ay dhacdo in
madaxweynaha marka xilka hayay aan la dooranin madaxweyne cusub la doorto waa siday u dhacday laba ra'yi la isku haystay oo aniga go'aan iga sugeysay ra'yi wuxuu ahaa in haddii madaxweyne cusub la doorto in laba usbuuc oo kale la sugo dadka la isugu yeer xaflad la sameeyo kabacdi la dhaariyo ra'yi kale wuxuu oranayay yaan la sugin markiiba la dhaariyo mataan waxay ahayd moment oo markaa oo gudoonka dhibdhib aa marataa gudoon adag inuu qaato loo baahnaa markaa waxaan go-aan ku gaaray in haddii ay dhacdo in madaxweyne cusub la doorto isla maalinta inaan dhaariyo isla markaas inuusan vacuum bixin anagoo ka shidaal qaadanayno dal baa jiray oo west african ah oo mashaakil noocaas haystay taa waxay ahayd arrimo yani dhibaatooyinka ugu cuslaa oo kaan ka soo gudubnay kalfadhiga koowaad waxyaabaha nooga suurtagalay kalfadhigaasi oo ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isla markiiba baarlamaanka inaan mar alla markii uu doorashada madaxweynaha uu ka gudbay in uu samaysto istaraatiijiye afar sannadood halkeebaan joognay in xildhibaanada ay marataa retreat u baxaan dugsigan school of policy aanu geynay in aan weydiino hal su-aal xaggee uu dalka joogaa saddex sano ee afar sanana la siiyo oo micnaheedu uu yahay sideed kalfadhi xildhibaano inaan su-aal weydiiyo aan idhaahdo dalka xaggee buu joogaa maanta uu ku sugan yahay xaaladiisa iyo afar sano ka bacdi xaggee rabnaa inuu joogo su-aashaas iyadoo su-aalahaas laga duulayo ayaa waxaanu qaadanay saddex maalmood oo retreat ah in su-aashaas laga jawaabo adigo jawaabtii waxay noqotay in lasoo saaro istaraatiijiye afar sannadood ah waxa baarlamaanka uu doonayo inuu qabto sida uu doonayo inuu u fuliyo barnaamijyada uu doonayo inuu ku fuliyo iyo meesha uu rabo inuu gaaro gunaanadka wuxuu noqday oo go-aanada ay ku gaareen xildhibaanadu haddaan technicality-ga iskaga wareejiyo in object yacnii bartilmaameedka ugu weyn inuu noqdo in 2016 aan xilka ku wareejinno ummad lasoo doortay oo doorasho kusoo galay inaan ku wareejiyo ilaa annaka nalama soo doono waa nala soo xulay taa ayaa objective ugu weyn uu noqday in yani transitionka runta ah waxaanu ka bixaynaa maalin alla maalintii aan baarlamaankaasi ku wareejinno xildhibaano toos madax bannaani cadaalad ah cabsi aan ku jirin ay usoo doortaan shacbigu ay naga bedelaan isweydiinta kale waxay noqotay hadday suurtogeli weydo waa sidee oo doorasho suurtogeli weydo hadti waxaan ku adkaysanay waxay tahay oo istaraatiijiyadeen ay tahay hadba intii meeshii uu ka qabsoomi kara doorasho in doorasho lagu qabto meeshii ayna qabsoomi karin xul lagu sameeyo marka suurtagal waxa ah marka 2016 marka la gaaro haddii aan la yidhahdo inaan baarlamaan oo lasoo doortay aan helno ama worst scenario in aan helno baarlamaan hybrid ah kuwa lasoo doortay kuwa lasoo xulay inaan marna ayna dhicin marta doorasho la-aan ballanqaadkii la qaaday inaan marna aan dib looga dhicin waa arrin ay kalfadhigaasi ay ku goosteen kalfadhiga isaga ah oo koowaad arrimaha suurtagalay waxay ahayd badanaaba in uu baarlamaanka ku howlanaa dhisidda hay-adaha dowladda taasoo ka mid ah isaga laftirkiisa inuu isdhiso gudoonkiisa gudoonka xigeenadiisii guddiyadii uu ku shaqayn lahaa inuu hagaajisto iyo inuu xeer hoosaadka samaysto inuu istaraatiijiyada dejiyo intaas wuxuu ku gaaray kalfadhiga koowaad oo aanu soo sheegnay madaxweynihii waa yani gudoonkii way doorteen guddiyadii oo 15-ka guddi baarlamaanka uu ku shaqaynayo waa la dhisay xeer hoosaadkii way meelmariyeen istaraatiijiyadiina way samaysteen madaxweynaha way doorteen xukuumadda way ansixiyeen intaas waxay ku gaareen kalfadhiga koowaad iyo tan ugu muhiimsanayd ahayd in marataa baarlamaanka uu insist gareeyey oo xukuumadda inay yeelato miisaaniyad la-aan inuusan marna socon karin iyadoo laga duulayo in xukuumadda la baro xukuumadihii hore jiray yani siba loo dhaqmaayo laakiin in aan soo celinno in shilimaadka canshuurta lagu qaadayo shacbiga laga qaadayo ama shacbiga magiciisa hadiyad loogu siinayo in la fahmo mabda ah in shilinkaasi inuu iska leeyahay shacbiga khasnaduu ku dhacayo khasnada dhaceen ay tahay khasnadii shacbiga marka khasnadaasi waxaa wakiil ka ah baarlamaanka marka xukuumadda ay la imaanayso miisaaniyad io ogolow ay ku leedahay baarlamaanka micnaheeda waxa weeyaan sanduuqadaan kala baxayaa intaas io ogolow marka taa in civically la fahmo
وأهل مرت أيامهن دم إلّا بمكة إنت على صوت اليوم وقع أيوه يصير ستة حدود كهر سنة كهر سنة سرقة إن حكومة عائلتي مع دم ميزانية قال ويعمل ويكان ويعني ما في ظهور يصير مش الوقت أنسي ميزانية ستحبل الله إفرتي هذا كالفردي هذا أهانة وإنس سكرين إن حساب إلين كان وأمرك يظهر يصير ستة حدود بلاد لما الأنسي way keenay marka dib ayaa loo ansixiyay qaldan badan oo dib oo loo in la toosiyo loo baahdo waa la toosay aw yani reactivation waxa lagu sameeyay anti dhowraha iyo xisaabiyaha guud ee marka warbixinadu ay toos u keenaan baarlamaanka taa iyadana waa inoo suurtagashay inay fushu waa bilow ma lahayn wax fiican baan qabay laakiin waa bilow waxa mabda ahaan inaga ahayd inaan soo celinno habka durnimada lagu kala dambeynayo iyo shirmad habi yaraadeen waxay ahaadaanba in la garto inuu leeyahay shacbiga xukuumaddan ay garato in waxa ay maamulayso ay tahay lacag shacbiga soomaali iska leeyahay oo uu u fasaxay baarlamaanka ma aha dad weyn raad yani sare hoose ma aha waxa weeyaan hay-ado siman isbuuxinaya isdheelitiraya howlahooda iyo xilkooda iyo horumarinta kale ku talaxtay inta aadan soo koobo hawlqabadkii oo kalfadhiga koowaad kalfadhiga labaad badanaa waxay ahayd kuurgal baarlamaanka howlihiisii ee xildhibaanada shaqadooda waxaa meynka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah sharci dejin iyo u kuurgalid howlaha xukuumadda oversight ad ingiriiska ku yidhahda marka badanaa waxaan bilownay in marka heer hoosaadka marka ay qaybo badan tartiib tartiib loo hirgeliyo iyo kuurgalnay la sameeyo heer hoosaadka masala qodobka 79 inuu yahay marayna 79 mid kood waay wuxuu awood siinayaa xildhibaanada inay u yeeri karaan wasiirka toos loo wareysan karaan oo aan u bixinay waqtiga weydiimaaleyda ama question time ay dhahda waqtiga weydiimaaleyda marka 72 saacadood buu siinayaa waqti ah wasiir kasta ama hay-ad kasta oo ama shacbiga xitaa hadduu ku saabsan yahay hadduu ganacsada yahay qof kasta oo marka danta ay gasho in xildhibaanada ay u yeeri karaan oo toos uga wareysan karaan boardroomka marka weydiimaaleydaas ayaa bilowday qodobkaas in la dabaqo ayaa waa suurtagashay alxamdulilah isla mar ahaantii waxa aan sameynay in meelta ay kormeero ku tagaan field trips guddi walba meeshii marka qoladu qaabilsan yahay yacni xilkiisa qoladu u ku beegan yahay inuu marka kormeer ku sameeyo si ay u fahmaan situationka yani xaaladda ay ku sugan waa maxay iyo marka ay ku barbar dhigaan wasaaradaha ama wasiirada wasaaradaha barnaamijkooda muxuu yahay si barnaamij cad looga helo wasaarad kastaba maxay fulinaysaa sanadkan iyo sanadka soo socda muxuu yahay qorsheheeda iyo xaaladda oo ay ku sugan tahay dhab ahaan ay meesha soo indhaydhayn la soo noqdaan kabacdina wasiirka la fariistaan guddoomiyaha wasiirkiisii ula fariisto si uu u helo magaciisi iswaafajiyaan yani waxyaabaha uu xildhibaanka fakarayo ama guddiga uu fakarayo uu soo arkay liisku soo arkay iyo waxyaabaha uu u qorshaysan wasaaradda inay wax isleeyihiin ay yihiin ama waxba ka toosin kara ama barnaamijka waxba kaga leexin karo taasoo u suurtagelinaysa miisaaniyadda soo socota oo lahorteeni doono iyo barnaamijyada ay keenana isleeyihiin midda kale oo muhiim ay tahay waxa ay tahay in shuruuc baa la keenayaa shuruucda la keenayo ma aha marta in la iska keeno sharci la gudbiyo oo adana meel la iska dhigo in aanu hubino sharci kasta meesha la keenayo raqab waaxid lalu su-aal inuu ka jawaabo wasiirka inta aan sharcigaba la furin ama la fiidinba inuu laba su-aal la weydiiyo yani wasiir kasta inuu diyaar u yahay markuu sharci horkeenayo meesha inuu diyaar u yahay labadaa su-aal inuu ka jawaabo jawaabta su-aasha koowaad waxay tahay sharcigaas aad la horkeentay waa maxay dhibaatada hadda jirta oo haddii la gudbiyo oo uu dadka ka furan doono su-aasha ugu horeysa taa weyaan yani maxaa uu keenayaa zaa-id ama dhibaato jirta oo laga furanaya ama faa'iida laga maqlo loo keenayo
su'aashu hore ee taas inuu marka si faahfaahsan oo dhinac walba oo siyaasad bulsho dhaqaale meel ka fiirana inuu ka faamoodo tan labaad waxaa weeyaan haddii sharci kastaba la sameeyo keligiis maamulku la imaanaya dhaqaale kharaj kharajka uu la imaanayo ma yahay mid miisaaniyada ku jira mise waa mid oo la keeni doono haddii oo cidana xukuumadda waa keeni doonaan xaggii ka keenayba meelba canshuur saaraysa ama cid kale usoo baraysaa yani dhaqaalahaas uu keenayo kharajkaas uu keenayo xaggee laga helaa marka taa sanadkan waxay ahayd kalfadhigaani in kuurgalkaasi ay sameeyaan iyo wareysiga tooska ah weydimaaliinta saacadaha weydimaaliinta ah ay ka faa'iidaysaan taasoo weydimaaliinta waxaa shardi waxaa ku xiran xildhibaa inuu arbaco ka helo arbaco inuu usoo gudbiyo su-aalaad uu qabo gudoonka usoo gudbiyo maalin arbacaad gudoonka uu gudbinayaa waxaa wasiirkana waxaa la siinayaa 72 saacadood maalinta axad inuu ka jawaabo barnaamijka uu yimaado hadda si loo weydiiyo ama in la weydiiyey inuu yimaado haddii la weydiiyo si uu yimaado haddii qoraal ku keeno la yidhahdo qoraal uu ku keeno yacni 72 saacadood ayuu ku sameynaya marka kuurgalkaasna waa loo la sameeyey yacni waxaa shalay warbixinta aad ka maqlaysaan umalaynaa fadhiyada ay sameeyeen guddiyada markii la isku dardaray kulligooda waxay noqdeen 214 fadhi 15 guddi oo isku jirkood oo ay wasiiri la fadhiisteen ama kulligood fadhiisteen ama waxay baarayeen marka badanaa waxaa howlaha baarlamaanka waxaan u rogmay ma aha bilinari keliya yani fadhiga guud oo arrimaha guud la keenay keliya maa waxaan baarlamaan hawshiisa badanaa waxaa wada waa guddiyada guddiyada shaqadiisa ay xoogeeda ku socotaa fadhiga guud waxaa imaanaya waxaa guddi soo maray wasiiri ay isku soo marmeen isku soo waafaqeen aan isku soo waafaqi ahayd ayaa la keenaya sida hadda masalan waqtigan aan idinla hadlayo waxaa baarlamaanka ka socda sharcigii oo guddiga madax banaan ee dastuurka dib u eegida dastuurka lagu soo gelay ayaa markiisa 3-aad oo 4-aad ayuu maraya 2 qodob ayaa la isku haystaa oo dhiman ay ka doodayaan laakiin wuxuu soo maray intaasoo guddi oo fadhi iyo wasiiro ayaa isa soo mareen markii kulligiisa u dhammaaday hadda waxay ku soo hartay 2 qodob ay isku haystaan oo ay ku heshiin waayeen xildhibaanada iyo wasiirka marka tiyay maanta uu fadhiyaan oo labada ay isu miisaamaan kabacdi ay cod geliyaan oo maanta ugu dambeysa oo gudbaya waxaa ka jira doonaysa kale sanadkan bismillah waxaa kaloo kalfadhiga kale oo waxaa kaloo kalfadhigan isa noo suurtagelay waxaa ahayd xukuumadda waxay keentay 12 shuruuc baa ay usoo bandhigtay baarlamaanka runtii 10 baan ka baranay oo hadda weli aan baarlamaanka u geyn laakiin aan u geyn doono oo arrin u baahan inaan ku darno heer hoosaadka ku darno u baahnaan doono waayo kalfadhigan wuxuu furmay 2-2 Maarso ayuu furmay waxaana ay sabaxayd in la xiro 20 Agoosto 20 Juun adi 30 aan geyn ilaa 30 aan geynay laakiin 21 bishii dhaweyd ba markii bilaabataa shuruucdii ay draft yani hindisiyaalka sharci ee lagu soo daadiyay marka taa waxay keentay in fursad badan ayna jirin iyadoo 30 maalmood ama 40 maalmood keliya ka hadhay xiritaankii oo kalfadhiga in shuruucdii ay wada yimaadeen taas waxay keentay in marka si olola ay u shaqeeyaan walaakiin akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad xeerashaadka wuxuu codsanayaa sharci kastoo la keeno waa inuu maraa akhrinta koowaad oo wasiirka uuba table garaynaya uu soo dhigayo akhrin labaad inuu maro taasoo ah marka oo ay xildhibaanada ka doodayaan yacni mabaadi'da guud maan marka ayagoon u galay mabaadi'diisi ay u galayaan sida taan su-aalaadka idin sheegay oo kale dhaqaalihiisi mashaakilka uu dadka ka fursanaya ilaa aakhiri marka ka bacdii u gudbaya guddigood xaq u leeyay 30 maalmood inuu haysto 30 maalmood gudahood wasiirka ay kala tashtaan ama ay kala doodaan ama dhexdooda ay martaa iska raadiyaan risaad ay ku samaystaan hadday ku yaraatana guddoonka ay weydiisan karaan ilaa usbuuc ama 2 loogu kordhiyo marka 21-ka hadii la keenay iyadoo xiritaankii socda
مشاكل بقى مش عوائل اللي كده شيء مرجوعة إن عشرة لغبرتين وحيت هادين عن كان فرقة أو سدحات مكو فرما يعني أربعين دولار برلمان كان حير هوسات اللي هو كبير قدر إن حكومة برلمان أدوك واللي ما هو حسن لكن وانا حسوس سيما إن مرتا اللي هذا حكومة الشرعية أي دوني إن إلا أنسحية إن كانتو مدسلات كبعد وحي كانتو حيقول بيان كان فرقة حياة مجرد ساتا وحي ستقلني سامر كهنية حكومة الحساب تنتو قورت إيكين إيسو برلمان كان أول حساب تنتو قورت لغدور إيه وأنسحي وفتيه سلوغة بايد إيسو تاسا كنتي إن مرتا شرعي هاد إلا كو إيطان شرعي هيا أصور تقري إني مران أخرين تكوات إيه تنلبات إيو إني مران لبا كميد أنا وحا هاد أسبوع عن بحديسي السيشن كان أو غير عادي آه يكون مريضونان قاتكو مهمة يكون ما يكون لغو أنسحين دونان إذا إن أي ضوء إلى سدع شرعي أو مهمة إن أي أنسحين دونان يكون ما يكون مريضون فبشان لغو في فرقة إن أي مريضون شرعية أو إلا أخذ تكوات إيو لبات مري وحكم إلا ديقو إيجيس الدستور كبوتيكي أها إنتزاها شرعي مامور بغولة بيديك موينكا هندس شرعيات قلها قلها أديك قرصوكا هندس شرعيات قدجة حدودها قدجة حدودها أو حدودها دول الكوريدية تسمين دولة هندس شرعيات لدقال لنك أبقى حيسا أبقى حيسا لك يعني اسمها أخرين تكوالي لباك ومري محكمة الدستور هندس شرعية محكمة الدستور أو تسلم مري لبدي أخر المري شرعية كلوميسي أيها كميدا كوا كلا أو أيها المري أنت الشرعية أو حقوق آذنا أيها كميدا أصلا يوم لبر آخر ما تصوم مري شرعية أو شغالها سفارة أريمها دي بدة أستساء أو كلا وصوم مري أنت الشرعية قردونك اسمه وصوم مري وحكاله قدام بين في عالم مرينا في قدام بين المري وقلاها هندس شرعية مال كشي شي شيء إدافة لو سبعين فورين باسم الله ما انت عصو شرعي وحي مرين هاد محليل هذا وحي مرين أخذ النبي أو لو بحنا وحا كلام مهمة هو صرفت اللواء يعني حتى وانا قلت لي achievement يعني وحيا بقوف في عبوها وغير أدقارتين كل فرق عن الحكم دي هاي وحكم ده إن قلت لك دي بإيجيس الدستور أي أسور تكشي إن أوصو صار قد قرال كي كوات برنامج وقتي يسن والغفر لنا دي بإيجيس مشروع دي بإيجيس الدستور وكبل الله بيش الجون إلا الله بكون إلا حيطان قرشا مقصع الله عمر رب ما بدرانا عمالك وحدانا وبرنامج قرشا الغفر لنا دي بإيجيس الدستور كاس أي أمهم سرات أرمها أو أن آت الدول الجوري أو أن قبحان إسلها وأحميد وين بودي أي أردالك وعلى خارج كهرو ولي كراب برنامج كسوها هسي يشف يعني كمدن بيس ما وحانا لقر ربي أن كان أقول ري أنك إنا صبر لكم كبعد لا تشي أنجلنا وحانا نقول بني حكومة يمدعوينها إن أي كسوف يعني أيتان أي رأو ديار قروبان إن عيد مرتا خيالة أي كتب يعني رقم واحد رقم اثنين إن بعدنا السياسة أي كما إن فوريا من كرب سعودا إن أي رأو صوت ديار قروبان رقم ثلاثة يعني خرج بدنا إيمانا يخرج كاس السلور هذه الهاي وهذا فلما أهمتي وحا لو قد بني هبلا سيفل سوسايتي يعني تكيل رايتك المجتمع المجتمع الرئيسي تاع ان لا غلط تشتو اي غن وهي مرتا اي قيبه بدن اي اي جستو اي لو لا ان لا غلط تشتو باهن اي غن اراء ولا اروريو سيدو كان ان لو لو كنت بيو محل لا يدور الجوله دو بوتلاند دو جوله مامور الجوله دي موي كل جوله ان لو كنت بيو او يعني اي غن وحاي كنت راهن على كل هاي الفالوين كود لا هلا اقوي هنا سيدو كان فريد الأوكل حتى إن لو قيل يا أخي أنا إن كسبت هذا
aan diyaar ahayn laakiin runtii aan u soo dhiibi doono qabanqaabiyaasha shirka muhiim weyn arrintaasi in marata la fiiriyo isla mar ahaantii in loo gudbiyo qoladan ee beesha caalamka ah oo badanaa deeq bixiyayaasha oo maalgeliya ay rabeen inay marata eegaan in fact ayagaa ugu horreeyay markii aad baha barnaamijkaas ay dafeen oo waxaa ayaamaha shirarka ay wadaan ba waxay ku fadhiyaan qorshahaas ay shaqaynu hayaan oo ay isweydinayaan mid walba deeq bixiyaba meesha qeybtii kaga beegan oo wax ka bixin karay ama uu kaalmo ka geysan karay markii intaa oo lasoo ururiyo ms oo laisku dhafo araadaasi araada xukuumadda araada maamulayaasha maamulada gobolada araada aqoonyahanadii ogaaleyda haddii alguuro araada ms deeqbixiyayaasha waxaa markii lasoo ururiyo oo laisku dhafo ayaan rabnaa inaan geyno baarlamaanka inuu ansixiyo kabacdi waxaan guddigaasaa geynaya guddigaasaa geynaya baarlamaanka inuu ansixin u geeyo markii la ansixiyo markii minis everybody must dance yani inuu yani wixii kaga beegan yani waxaa laisla qaatay micnaheeda oo qof walba waa lagala tashtay marka bisha hiblaayo maxaa qabsanaay yaa qabanaay mas-uuliyadda waxay tahay maxaa ka soo baxay laga fiirinaa bisha adiga si aan u ogaano in 2015 juun marka aan joogno in dastuurkii oo dib u eegistiis ay dhammaatay in la gaaro oo nin walba qeybtiisa u soo qaatay kabacdi min hanaanka dana la bilaabo referendumkii iyo doorashooyinkii iyo axsaabtii xisbiyadii siyaasiga ila akhir iyada in la geliyo waxaa kaloo aan soo wadnaa in marata kalfadhiga saddexaad haddii intaas aan ku koobo labadii kalfadhi kan kalfadhigan oo hadda halku bilhasha halkan bil aan ku darnay wax kale ma aha waxa weeyaan sharciyada oo sharciya ayaa loo baahayay inay gudbaan si ugu dhaqsaha badan waxaa ka mid ah kan maanta ay ka doodayaan oo doodis ay socoto ah hindisharciyeedka oo sharcigii saldhig u noqon lahaa guddiga dib u eegista dastuurka iyo fulintiisa guddiga waa muhiim waayo waa driver sitting ka fariisan doono waayo oo kaxayn hore u kaxayn doono arrimaha dhaqaajinaya waxaa kaloo muhiima in marataa uu meelmaro sharcigan maamulada gobolada iyo degmooyinka degmooyin baa ms xukuumadda ku soo wareegay ee taladeeda ilaa maanta waxyaa madax waa ayaaban ahayn lama kala garnay waa iska jaantaar marka at least marataa intii waxaana dowlad goboleedyada iyo ay dhismayaan in degmada inay dhisanto waayo dadka gobol bay ahamiyad siiyaan runtii anaka waxaan u aragnaa degmada inay tahay muhiim ka muhiimsan tahay gobolka sababtu maxay tahay canshuurtiyaa qaada degmada gobol waxaan keena waa la siiyaa shuruucda la dejina ayaa lagu fuliya degmada service delivery haddii la yidhaahdo yani adeegyada la qabanaa ayaa loo qabanaa degmada yacni wuxuu dhan wuxuu ka soo askumaa degmada degmada haddii maamul fiican lahayn sheekada kale waa halaabaysa marka in maamulo loo sameeya la isku ogyahay oo ay hawshooda kusii qabsadaan oo bulshada loo la siiyo awoodda oo ay leedahay sida ugu badan loogu dhoweyn karo loogu dhoweeyo kaas yani sharciyada noocaas oo kale ayaan jecel lahay in marataa gashaan gudaheeda ay ansaxdo si marataan ugu tabaabushaysano tan september 2 la furmi doonta haddii aan la yidhaahdo aan ugu tabaabushaysano september kalfadhigii saddexaad muxuu noqon doonaa warkiisu waa koobanyahay kaas aad buu koobanyahay waa sharci dejin iyo dib u eegista sur labadaa qodoba ahmiyadiisa shuruucda meesha la keenay in marata sharciyada loo baahnaa oo marata kulli in place laga dhigo waa sharciyadii haddaan meesha la dhigin guddiyadii iyo xafiisyadii iyo institutionadii oo dhaqaajin lahaa ma dhismayaan qaanuuniyan hadda waxaan sameynay oo aan xukuumaddana u sheegnay inay dib dambe u dhicin in aan la magacaabin guddi ama wax kale iyadoo aan horta sharciga la mahmarin horta sharciga ha la keeno ha la dejiyo ha la ogaado markii la ogaado oo la ansixiyo ka bacdi soo magacaabo ha lagu ansixinaa laakiin faraskiiaan la hordhigin gaarigii aan la hordhigin faraska marka taa ayaa waxaa weye september ka bilaabato ilaa december waa dejinta shuruucda ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in marata dib u eegis dastuurka iyo dhammaystirid iyo waxoo dhan aan u baahannahay inaan meesha dhigno ay ka mid yihiin kuwii hadda aan akhrinay shuruucda ay ka mid yihiin iyo ukuurgalka laazim waa soconaa yani oversight mar walba waa iska soconayaa
يجب أن يصل بس كذا السوق كأسرع من الأوضاع الحين كلا سيسا عنيس لا بلاس أيوة كونسنتريت تكون هناك كنا يو حا هو هلية this time أكتوبر أكتوبر وحال حكومة أشاكني إلى كسوغين ميزانية سنة طلع مثلا one year budget مركو هريس أي سمية I was able to get the money. iyo kooxalka walaal kooxalka oo si soconay inta aan ku soo koobay aan idin soo wareejiyo hadii kan turrto iska badanaysa ahsan in idin kaad mahad su'aal ka soo jeedisan yahay aad iyo aad u mahadsan tahay adiga hadda ka hadlay baarlamaanka shaqooyinka u yaalla inay ka mid tahay inuu bulshada rayidka ah hoggaamiyashay ila hadda halkan waxa ku dhan ganacsatadii odayaashii dhaqanka xitaa kuwa nala joogan jaamacadaha dadka socda dhalinyarada dumarka adoo qaybihii kala duwanaa ee dhan oo bulshada waxaan ka ilaalinay inaan xildhibaan halkan kugu keenno maadaama ay ka badbateen haddaan aynu u soo kuuman kulli aan filaynaa inuu dhan laakiin waxaan rabaa inaan runtii xilligii su'aalaha aan u galno waxaan ka codsanaynaa mikrofoonaha la wareejin doonaa marka qofka su'aasha qaba fadlan magacaaga noo sheeg haddii hay-ad aad ka tirsan tahayna inaad noo sheegtid labada daqiiqo ka badanna inaadan qaadan adigoo dadka kale walaalaha tirgelinaya haddii ay aragtitaan dabcan waa la dhiiban karaa aragtida natiijada haddii aad leedmo marka laakiin ka guddoomiyeen maadaama aan shir guddoonka ahna waan ka faa'iidaysto su'aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo laba su'aal oo isku xiran waa guddoomiyeen su'aasha koowaad waxay tahay arrinta la xiriirta maaragtay xaadirinta baarlamaanka naftirkiisa attendanceiga waxaad moodaa problem badan inuu ka taagan yahay marar badan oo wadiga haddaba noo sheegay waxaa laga yaaba marar badanba koorumka in la waayo marka arrintaas siyaasad ma ka qaadateen xeerosaadkiina ku jirtaa su'aasha koowaad waa taas su'aasha labaad waxay tahay dadka soomaaliyeed oo caadiga ah oo hadda sida aad adigu nagu bidhaamisay howlaha baarlamaanka aan si dailiya ula socon waxay aaminsan yihiin baarlamaanku in uu shaqo ka dhigtay marar badan mar kasta maaha laakiin marar badan inuu shaqo ka dhigtay inuu isku liqdaaro xukuumadda oo uu mar walba aada moodo inuu xukuumadda ku taagan yahay mooshina laga keeno xukuumadda oo marka shaqadoodii ahayd sharci dejinta iyo dib u eegista iyo kormeeridda iyo intii aad maanta noo sheegtay oo aanay ku mashquulsanayn inkastoo hadda aad noo sharaxday inay ku mashquulsan yihin bal labadaas qodob guddoomiye haddaad nooga jawaabo marxaba marxaba waa laba su-aal aad u wanaagsan tan oo attendanceku waa runta waa dhibaatada badan tahay dhinaca waa dastuuri oo ilaa dastuurka aan wax ka bedelno waxba ka yeeli karno waxaan moodaa olinkii oo olinkii soo qoray badanaa in qodobkaas ay diaspora wax u badnaayeen ay ka taxadareen marka waxau leeyahay xildhibaanka wuxuu ka luus garayn karaa laba kala fadhi markuu ka maqnaado oo xiriira waa heer macquul laba kala fadhi waxa kala fadhigii waa afar bilood waxaan u dhexeeya kalfadhi iyo kalfadhi laba bilood oo miisi reses ah marka waa hal sano hal sano xiriir aa markuu maqnaadun baa talaabo laga qaadi karaa marka waa kutala kale aynagu sameeyeen taasi lagu dhaqsaha badan inaan bedelno waa lagama maarmaan laakiin waxa hadda aan ku complement ku samaynahayna heer hoosaadka in marata gunnada laga jaro xagga jeebka aan kala dirino marka hadduu maqnaado in gunnadii fadhiga in laga jaro la yidhaahdo raalli ah waad maqalay marka inta aan ka jarno agoon iyo cidda aan siinay maan siino laakiin isaga aanu ka jarno laakiin sidooda waxaa fiican aan ku dadaalaa mar walba gaar ahaan aan markaan wada hadlayno aan qolalka noo xiran yihiin in xildhibaanku asagu isxilqaamo runtii yacni ammaano waay waxaa noogu soo dhiibtay xilkaas waa ammaano in marata ammaanaas uu ilaaliyo haybadda baarlamaanka ay ku jirto in haybaddiisi asaga uu ilaaliyo qof ahaan mooshinada qalab baa la fahmay eriga motionka ah haddii aan baarlamaan ahaan aan fahmno waxa weeye waa instrumentka ama agabka ugu yacni ugu awood badan oo xildhibaanka haysta weyn waa instrument ugu xog badan
oo inuu last result wax ku saxo loo siiyo waa laakiin last result ma aha maalin walba sida ciyaar ciyaar isaga isticmaasho marka laba arrimood inaan fahmno waay shacbiga inuu mid naga fahmo annaka inaan mid fahmno waay mid waajibkeenna waa inaan aan ku dhaqanno xildhibaan ahaan xildhibaan ahaan inaan fahmno yani hubkan oo aada u awoodda badan oo aad isku maalin xukuumad jirtan aad ku dumin karto for example maalin gudaheed 50+1 boqol soddon iyo sagaal hadday yidhaahdaan asalaamu calaykum waa bax yani waa mid ugu sahal yani waa khatar weyn marka in annaka aan culayskiisa fahmno oo marka isticmaalkiisa uu noqdo last resort meesha laga mari waayo oo laga bars laga fursan waayo uu noqdo kaysa noqonin mid oo lagu xuxinayo mar oo qofkii oo lagu cabsigelinayo uusan noqonin shacbiga inuu fahmo marka marka motion la keenayo in xildhibaan oo exercise uu sameynayo ay tahay wax xaqiisi ah oo uu isticmaalahay laakiin haddaa aragtaa annaka inaan ku fududaadanayno yani si sahal ah taa marka waa lagu canaanan kartaa haddaan meelis laakiin motions waa imaanayaan weligeed waa jirayaan badanaana waxay motionka hadduu yimaado roolka ugu weyn waxaa iska leh afhayeenka ayaa iska leh marta in uu socodsiiyo ama joojiyo inkastoo hadduukiisu xargaha ku xiran yahay masalan haddii motion la ii keeno ani wuxuu isiinaya 5 maalmood oo keliya ka badan ma haysan karo within 5 days gudahood waa inaad marka siyaasiyan isku qabataa dadkii isu yeertaa kala hadasha alternative aad raadisaa wada hadal aad samaysaa hadda mid baan bishii hore motion la ii keena wili isaga fadhiya waa haysaa ani waxa shan maalmood maa bilya xogaa waan haysaa laakiin waxa weyn xildhibaanadii soo jeediya u yeeray oo waxaan tusay in dhibaatooyin badan ay iman karto in dalka siyaasada marka siyaasada dalku wax u yeeli karo dalal daris ah marka ay soo gelayso mashaakilkeeda baarlamaanka lagu gaal qaybsami karo waxaa u badanan kara tusay marka waxay ii ogolaadeen exceptionally kuwii yani dadkii motionka soo qoray yaa waxay ii ogolaadeen inaa aan sii haysto ilaa hadba goortii ay sidii habboon aan ka yaalo marka taa oo kale ayaasaa loo sameynaya maalmood waxaa kasii horreysay mid kale oo kalsooni kala noqosho la keenay aad ka cadaadisan taas waa maa kalsooni kala noqoshada ay la yimaadeen oo 290 qof ay keeneen marka taa waxaan u aragnay markii guddoon ahaan aan fiirinay in arrintaasi marxaba waxay ku doodayeen xaq bay u lahaayeen in maarata arrimahaas laga qanciyo oo xukuumadda lagu baraarujiyo yani service delivery iyo waxyaaba badan bay ku qoreen meesha ku qoreen haddana waxaan fiirinay waqtigaasi ma ahayn right goorteeda ma aha yani ogaa waa yani siyaasiyan iyo dalka meesha uu maraya xaaladeen sida ay tahay hadda markaa in maarata xukuumaddii kalsooni lagala noqdo waxay nala noqotay arrimaanta ogaaya waqtigeeda aan la gaarin adi bacd negotiation ka bacdi waa qorqortarnay waa wada hadalnay wada xaajoonay waxaa waa ka noqday maxayyaada marxaba laakiin ogeysiiskaasi ogeysiiskaa waan sii arrin kalaa jirtay motion kalaa jiray oo saddexaad intii hadda aan jirin 3 motion aan tamid wax badan aad moodaysaan 3 lay tamid 3daas hal lay tegay maxaa lahay hal lay buuq sameey labada kalena waxaa waaya guddoonka ayuu ku dhamaaday guddoonka iyo xildhibaanada dhexdooda kan kale wuxuu ka hadlayay masalan somaliland iyo wada heshiiskii oo heshiiska ay wadahadalka caajoodka u bilowday dowladda xukuumadda federaalka iyo xukuumadda isheeke gobolada waqooyi somaliland iyadana waxaa weye waa laga heshiiyey qodobaa soo baxay qodobadaasaa loo sheegay ah lagu sahlay xukuumadda loo gudbiyey yacni baarlamaanka ma uusan tegin waxaa lagu dhameeyey xukuumadda wasiiraha nagu yeernay xildhibaanadii motionka soo qoray anagoo guddoonka socda qolaa isku xirnay 3 maalmood 4 maalmood ay ka doodayeen waxba isla meel dhigay khalaas intaa tilcikaa yacni motionka markaa wuxuu isticmaalaya waxaa inuu to correct waxbuu rabo inuu saxo haddii justify ay tahay yacni looma baahno kulligood inay meesha tagaan marka ilaa hadda 3 motion oo yimid midna plenariga ma tegin marka waxaa weeyaan laakiin waa lagu wargeliyaa xukuumadda wake up call le arrimahaas arrimahaas waa lagaa firinayaa iska jira waayo baarlamaanka waxaa weeye waa maskaxdii waa sharci dejiyey laakiin addimo ma ahaaso addimihiisa waa xukuumadda u addima ah u adeega
marka adimi soo yeelay marka to saadi xanuun ka sii ku mariya oo go dhujiya mushin ka lug soo yeelay alek bi khair adoon ma santa en amel haj ilmi en kadibna shaqali wadi halka san goodeena marka loge microphone dadka baarlamaanka adduunka maxay yeelay burburki ba gadaal noo dhigay runtii waan ku faraxsanahay shirarka caalamiga iyo aqoonsiga caalamiga oo baarlamaankaygu ka qayb galayo laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo mudan ku toomiye waxaad noo sheegtay in adinka mandate-kiinu uu yahay 2016 dalka inaad u gudbisaan doorasho xor ah hadda hal sano noo dhammaanay agosto soo socota hadii alla yiraahdo waxaad haysataan laba sano oo shaqo ah sanadka dambe waa kampeynkii iyo dadkii sharaxay lahaa hawshoodii maxaa marka istaraatiijiyad aad diyaarsateen oo waqtiga yarka iyo hawshaas culus lagu dhameyn karo ee waa jeclaan lahayn inaan xoogaa ka ogaano midda labaad waxay tahay baarlamaanka iyadoo proof loo arkay ayaa wuxuu ka kooban yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed qabiil walbaana wuxuu ku leeyahay dad matala waxaa marka xoogaa nooga dhex muuqatay qabiilka xanaaqaaba xildhibaanadoodu inay gaar isku soo cahayaan oo ay maxayto qabiilkooda ay meesha u joogaan meeshii aan ummadda Soomaaliyeed ay filaysay mar haddii ay ku yimaadaan qabiilka lagama carari karo inay danta Soomaaliyeed ka hadlaan oo ka hormariyaan danta Soomaaliyeed danta qabiilka baa waxaa u muuqata qabiilkii xanaaqa xildhibaankii xanaaqa qabiilkooda inay durbadiiba meel isku buuran hayaan taasuna ay niyad jab iyo maxayto walwal badan ay nasiisay dadkeega shacabka ama mas-uuliyiinteeda Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka in lagu imaankana lagu geliyo si baarlamaanku u ahaado baarlamaan Soomaaliyeed qabaailku waxay leeyihiin nabadoono waxay leeyihiin wasiiro u jooga siyaasadda ku matala hay-adeeda sharci dejinta waxaan u baahanahay runtii waa ku faraxsanahay hala xisaabtamin xukuumadda hala la xisaabtamo hanoo hakiyeen laakiin xisaabtankuna si positive inuu noqdo waxaan rabnaa waxaan ka cararaynaa qabiil waana burburiyey marka ma rabno masaajidka waxa la qeyla dhaan baa yartay masaajidka hanaloo cararaa liyo hanaloo cararo masaajidka asagii bayba ka yartaa liyir qabiilkii inuu ku dhammaado baarlamaanka Soomaaliyeed ma rabno waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu noqdo baarlamaan Soomaaliyeed si midka soo socdaana uu ugu sii daydo haddii kale waxay noon ahaanaysaa caadad joogta oo mahadsantiin.